so dawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo jabhadda s s c ay weerar ku qaadeen ciidamada somalilan oo ku sugan duleedka magaalada laasacaanood iyadoo jabhadda s s c ay weerar ku qaadeen ciidamada somalilan iyo guri uu degan yahay wasiirka amniga ee maamulka somalilan aaadagud laascaanood oo kacsan iyo shir xasaasi oo laga arrinsanayo xaalada magaalada laascaanood oo maanta lasoo gebagabeeyey iyo beesha dhulbahante oo go'aan xasaasiya ka soo saartay xaalada magaalada laascaanood war murtiyeed laga soo saaray shirka ay yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka gobolada s s c ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo kooxda al-shabaab oo beenisay in dowladda federaalka ay wadahadal ka dalbatay sidoo kalena sheegtay in dowladda aysan wadada la geli doonin qodobada aya qaar kale oo faahfaasan ayaa daawan doontaan daawaday haddii aad nogu cusub tahay nagu soo biir oo jhanalkan sabskribe saar si aad oga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkaan soo gelinno aynu ku bilowna daawadayaal xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa weli kacsan waxaana lagu soo warramayaa in dagaal culus ay ka dhaceen bartamaha magaalada kaasi oo geystay khasaare kala duwan dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiya hubaysan ay weerar gaadmaa ku qaadeen saldhigyo ciidamada somaalilan ay ku leeyihiin duleedka magaalada mid ka mida weeraradan ayaa waxaa lagu beegsaday saldhig u dhow meel haatan uu degan yahay wasiirka arrimaha gudaha somaalilan maxamed kaahin axmed wararka ayaa tilmaamaya in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ku kooban labada dhinac sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka xiisad xooggan ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ka taagan tahay duleedka magaalada taasi oo la ka dhalatay weerarada lala beegsaday ciidamada somalilan iyo halka uu degan yahay wasiir kaahin sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa dhankooda bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad u culus iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dembeeyey weerarada ka dhacay halkaasi xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran maadaama rabshaduhu ay sii kordheen islamarkaasina ay socdaan toddobaadkii saddexaad oo xiriira dadka bannaanbaxyada dhigayo ayaa sheegaya inaysan doonaynin in somalilan ay xukunto laasacaanood waxaana ay ku doodayaan in dilka haldoorkooda aysan sidaan kusii fiirsan karin magaalada waxaa ku soo noqnoqday daliilka kooxaha aan la garanaynin ay geystaan waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada magaalada laasacaanood si kastaba baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisadda laasacaanood ayaa iska soo dabadhacaysaa balse sida muuqato somalilan waxa ay ka dhegafuraysanaysaa baaqyadaa si loo dirayo dhinaca kale waxaa maanta shir ay yeesheen waxgaradka kasoo jeedo sool sanaag iyo cayn ay oga hadleen xaaladda magaalada laascaanood iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray kulankaasi waxaa shir isugu yimid qaybo ka mid ah isimada cuqaasha culummada iyo weliba aqoon-yahanada dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada shirkaasi oo looga tashanayay aayaha xasiloonnida badqabka iyo weliba jiritaanka ummadda s s c markii ay yeesheen kulankooda ayaa waxaa ugu horrayntii la cambaareeyey xaaladda magaalada laasacaanood dilalkii ka dhacayay oo ciidamada ay u geysanayeen dadka bannaanbaxyaasha waxaa sidoo kale ay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay tacadiyaddii ka dhacay magaalada laasacaanood kuwii ku dhaawacmayna waxa ay eebbe uga bariyeen caafimaad inuu siiyo waxa ay caddeeyeen in wixii khasaare ee ka dhashay magaalada naf iyo maalba uu ka mas-uul yahay maamulka somaalilan waxa ay ku baaqeen in ciidamada somalilan ay ka baxaan magaalada laascaanood oo ay dhulalka kala tegaan iyadoo la eegayo xasiloonida waxa ay soo jeediyeen in dhulbahante iyo fukshimi ay u madax bannaanaadaan taladooda lagana joojiyo faragelinta lagu hayo in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta dhulbahante iyo fukshini si ku meel gaar ah ayaa sidoo kale cuqaasha ay soo jeediyeen shir inay isugu yimaadaan isimada cuqaasha culummada siyaasiyiinta aqoon-yahanada iyo weliba ganacsatada qurbajoogta iyo qaybaha bulshada ee dhulbahante iyo fukshini si loga tashado masiirka aayotashiga iyo mustaqbalka ummadda ayaa qaybka a arrimaha ku jiro warmurtiyeedka maanta lasoo saaray in ciidamada bannaanka joogo ee dhulbahante ay ku sugnaadaan goobahooda kana warsugaan talada dhulbahante intaasi ka horna wax qalalaasaa aysan geysanin ayaa sidoo kale lagu baaqay in magaalada laasacaanood laga ilaaliyo dagaal ka dhaco loona turo dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool in dadka shacabka ay is-dejiyaan qaxana joojiyaan kana warsugaan shirweynaha dhulbahante iyo in shacabka ay ilaaliyaan hantida ummadda mid guud iyo mid gaar ahba dhammaantood guddiga ayaa waxa ay sidoo kale ka digeen cid kasta oo faragelin iyo weliba xagaldaacin ku hayso talada dhulbahante iyo fukshini guddiga waxay u mahadceliyeen garaad jaamac garaad ismaaciil oo qabanqaabiyey shirkan qayb lixaad lana ka qaatay xaaladda gobolka weli qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan daawadayaal haatanna kooxda al-shabaab ayaa jawaab ka bixisay warkii ka soo baxay dawladda federaalk soomaaliya ee ahaa in kooxdaasi ay dalbatay in wadahadal lala yeesho وزير كحوجين كوزارة دعشان دي قسم على بان عبد الفتاح قاسم الله هاد لي ورباهن تدولة دا أي يري إن الشباب وده هذا الأيصاد البدن النجا وح النجا تاجن تهي إن سمالي يلا جعرف ترى وحلي لي يهذو أو جو كذا أو ماذا مدحوينها قلها فلين تنا أي يان أيو إنت عسي كسي دري وزير كحوجين كا أي شيء سركال كتر سنة الشباب يا ورباهن تكوح دا وش يجينا رنتا يسنسل الله oo aysan jirin wax wadahadal ah oo ka dhexeeyo al-shabaab iyo dowladda ma aanan arkin hadalka aad sheegayso balse waxa aan kuu xaqiijinayaa inaysan jirin wax wadahadal ah oo naga dhexeeyo ama naga dhexayn karo annaga iyo yu dowladda ay yidhi sarkaalkani sarkaalkan oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xafiiska warfaafinta al-shabaab balse magiciise aan la shaacinin ayaa sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada wada hadal dhexmaro al-shabaab iyo villa soomaaliya sarkaalka ayaa intaasi ku daray in hadallada ka soo yeeray mas-uuliyiinta dowladda ay yihiin mid ay niyadda ku dhisanayaan sida uu hadalka u dhigay arrintan ayaa imanaysaa xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhanaa al-shabaab kaasi oo tan iyo markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn lagana qabsaday kooxda al-shabaab deegaano hor leh oo gacanta ay ku hayeen sannado badan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dagaalkan ku hogaaminayo dalka ayaa hore u sheegay inaysan xilligan soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka al-shabaab ha yeeshee albaabada ay u furayso xubnaha ka tirsan kooxda al-shabaab si ay dowladda isugu soo dhiibaan ugu dambayntiina daawadayaal ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta u anbabaxay safar dibadeed isagoo kusii jeedo magaalada kaahira ee caasimadda waddanka masar ra'iisul wasaare xamse ayaa booqashadiisa waxa ay qaadan doontaa muddo saddex cesha ah sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wada hadallo la xidhiiro iskaashiga labada dal ee soomaaliya iyo masar waxa uu la yeelan doonaa madaxda waddanka masar arrimaha muhiimka ee uu kala hadlayana waxaa ka mid ah dagaalka al-shabaab oo ay haatan dowladda federaalka u raadinayso taageero caalami al ah si loga adkaado sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha booqan doonaa xarunta safaaradda soomaaliya ee magaalada kaahira isagoo la kulmi doono jaaliyadda soomaaliyeed ee masar soomaaliya iyo masar ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiir dheer oo soo jireen ah kaasi oo ku qotomo dhanka waxbarashada iyo taageerada dhanka bini'aadantinimada safarka ra'iisul wasaaraha waxa uu ku soo beegmay xilli xasaasi ah islamarkaasina uu dalka ka soconayo dagaal ka dhana al-shabaab kaasi oo guulo waaweyn laga gaaray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isnaba waxa uu booqday dalkan isagoo wada hadallo gaara la soo yeeshay dhiggiisa dalkaasi cabdilfataax al siisi si kastaba xidhiirka labada dawladood ayaa waxa uu isbeddel ku yimid kadib markii doorashadii shan iyo tobankii mey waddanka ay ka dhacday iyadoo sare ay u kacday xiriirka maadaama isbedel uu ku yimid hogaanka dalka oo la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli